يا سماح واح برشاد مأمورك قبل كبنادر قدوميات دجمد يعشيد والدين إمرت شرف كل الدوان أي كقاب قال مناسبات الإيرجلين تكادرين فرسماء أو كأف لحدي حرون تهر مرينت فرسماء دق عنت حيلة بريسة كواس أو برتي فرسماء ين كل الدوان سيد مكان كذا كرنت ذا سولار سيستم كا أرقان توليسا اسمها جريها إلان ساركي عنت كرنت قال جبياش أو نقول يدفع دي أفراد أي كأف لحدي حرون تحيلة بريسة أي قري إن برتين فرسماء ين بوحة هذا أي أود أوليهين إن يدربوا سي إسكودا وشقيسان وحان هاي أرضي ذكا قلن جبيني سمان تحاي لباريس وحان برطي فرصة مدى قعانتا أي هرقانك وحان هاي مانتا هوي أسكو فيلم أو واحترون كرتو وحان هاي أرضي ذا مانتا أول أيغو إمادين لو أو وحباء أقولن أو مانتا الحمد لله أو واحترون كرا أو هادو إلهي كورونا أو مانتا أولاد دودن وشقيسان كرا دادك كلان وحكو سيتاكولان كرا maamulaha xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeela Bariise Cabdiraxiin Xeele Cabdi Bariise ayaa sheegay inay u taagan yihiin soo saarida arday tayo leh oo wax tari kara naftooda wax weyn ku soo kordhin kara dalkooda iyo dadkooda xaruntaan markii hore waxaa la dhisay 1984 waxay dhamaatay 1986 kadib waxay bilaawday inay sameeyso qalabka baabuurta iyo dhismaha waxay sameen jirtay biraha oo wadooyinka lagu xiro kadib dagaaladii aan dhacay waxay dib u soo laabatay 2016kii sababta keenta in dib loo furan waxay ahayd maadaama ay dhamaadeen jiilkii hore ee farsamada ka shaqeynayay ee waddankan ay tahay maxaa la yiraahdaa shaqaale la'aan iyo farsamo yaqaan la'aan waxay la barisay group waxay go'aansadeen in ay soo saaraan xirfadlayaal oo farsamo hore waxaa u dhamaysay 3 dafcadood oo ku qalin jibisay 630 arday dafcadi afraad oo maanta qalin jibisane waxay ku naqanaysaa 710 oo 80 arday ayaa qalin jibisay ardaydaas oo kala ah diploma oo 2 sano qaateen oo barteen maxaa la yiraahdaa korontada dhismaha iyo makaaniga iyo qaybtii kale oon kusoo darnay oo cusbeed oo barteen cilaan saarka iyo makeupka waxaan kaloo ku darnay qaybta harqaanka oo asigana ay arday badan ka qalin jibiyeen sanadkan iyo waxaan ku darnay qaybta cunno karinta insha allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan ku darno 2 group oo ah qaybta maxaa la yiraahdaa sameeyaan qaboojiyaasha ama finjeerada waxaan kaloo ku daraynaa sanadkan xirfadda oo kombyuutarka iyo telefoonka gudoomiyaha degmada yaqshiid suleymaan maxamuud maxamed fargax ayaa maamulka Xeele Bariise ku ammaanay soo saarista kaadirin farsamo oo waxtar leh xirfadda waxay ka timid buu waa shaqadii nebiyada waa oo nebi daawud ku shaqeyn jiray calayhi salaam marka shaqo fiican ah haysiin iskuulka Xeele Bariise oo ku maasan yahay marka yaa la idin caynin adiga shaqada haddii koronto ka shaqeynayso haddii ka shaqeynayso oo ahay baabuur dabka hadda nimanka bartay ilaan saarki xirfad kasto dharki si loo tolo harqaanki waa xirfad bulshada kaalina ugu jirta bulshada waxaa ugu liita qofki aan maanta muhiim u ahayno qofkan wax hebel loogu tagaa waa ugu daran annaga marka maamulka degmada waa shadaana qof walba wax soo kordhinayo maxaa wadaa anaga maxaa noogu jira dhiimeyne bulshada maxaa u qabanay maxaa kusoo kordhinaya leena waana ku faraxsannahay Xeele Bariisena waa dhiirigelinaa ayaa simaha waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur oo soo xiray munaasabadda ayaa ugu horeyn bogaadiyey ardayda qalin jabisay wuxuuna dhinaca kale xusay inay ka maamul ahaan xoojin doonaan horumarinta farsamada gacanta wax badana waxaan aragnay dhalinyaro badan oo magaalada joogto dheeso shiid aanahay iyo waxba mahayn haddii heli lahaayeen chaaniskan ay ogaan lahayn ama ka warqab lahaayeen probably inay soo gaadi lahaayeen Xeele Bariise oo ay helayaan inay ka bartaan xirfad ayaga wax u ah Xeele Bariise ilaa iyo hadda waa only TVET markaan ka hadlayno TVET-yadan ka hadlayno waa only academy oo u diyaarsan qaybo kala duwan oo lagu baranayo annaga waxaan ogeyn qaybta technical-ka waxaan ogeyn inta badan qaybaha mechanical-ka ah iyo dhismaha inuu banaayo laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay inuu soo saarayo gabdho farshaxan oo wax dhatulaya iyo gabdho farshaxan oo wax ilaan saaray waan ku faraxsanahay iyo cuntooda kaagaasin ahaan annaga waxaan ku faraxsanahay mar walba in ay ku soo kordhaan shaqaalaha dowladda arday xirfad leh oo online ah aan xisaabsanayno oo waddanka wax gelinaya waxaana tarahay
وقدام بين مسؤولين تكسر قياب قبل مناسبة دا يا أرديد قلن جبي سيجودون سي شهادوين كترجمة يا واحد برتين حبيب أحمد علي وربعين تقرن كمقدشو.